warwaadigan kashkashdayne kelmadad marti raahdo mid dikaabi lahayd kulna aan oranayni ma kaftanki Kalamaan kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaye taadahay ugu kabi aga eega maanaga isku maana maxaad kayga ku diidi noo dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay kurudanan kolkooda hooy kurbadi ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameer ka hayn haddu kaagu shaariye ma kayga niqtala dadku waa Kalamaan kulmiyana midaysay maxaa tiriya my rt midii midaysay maahino warreer Kalamaan war ma haysiini inta kala maqneen xaaladu way isbedeshay ma isoo biiray tiriya is dagaalay arooda aniga qamisan u saaxdi sabdiyan soo taasaysay wax u dhacayne war mar bur iyo bii loo kala baxay ayaa soo kacday aryaanaha gooyo hal yaabina horan waxaanu maqli jiray meel aan fadhiba jirin nacas inoo fuq weynay fahannay ma fahanteen waraniga laftay jumci waa jiifay waan ku soo toosay kaftankii madaxweyne farmaajo markaas aan ogaadeen isbedel dhacay Raysulwasaaraha madaxweynuhu labada bilood raadinayay in la soo helay ba moogidin miyaa way iska hurudeen hurdaayo hurdaayo hargalay weeye ka toose aan maqli jira walaanun hurdow halowday dantaana waa jirta warinta shirki lagu kala baxayay oo qodobada iyo go'aamadii la isla fahmay ka soo baxayeen nimankaanu ma hurdaayeen saa kale he arro shib ka dhe nin saaxdaas ciis dib u dhale warwarka hanaga waalinine xaaladu sidaan moodeen ma ahay waa fiican tahay dardaarankayga dhageysta gabaso mahdi iyo kutubanimadi ka dhamaatay miyaad la dardaarmaysaa war soomaalida dhan baan la dardaarmaynaa ina dhageyso sida uu dastuurkeenu qaba ama se qawniinku doorashaduna ugu qeexan tahay qodob cadaynaya afar sano mar baa loo qariray inay qabsoontahay dadka oo qalooc wadin hadii hawl la qabanayo iyadoo qasdiga laga mid yahay qaabka loo marayo dadku wuu ku kala qaybsabaa ruuxba suuqaba ee qorshe lagu heshiiyey hanaan la isla wada qaatay ya qoraalka lagu muujiyaa laguna qaydaaye oo ruuxba lagu qaybiyaa tiisa qaaska ah markaasay hagaag loo qumiyo qurux lahaataay qiyaas leeninkii hidinayo taadu waa qalade wax kasta oo qarqoosh lagu galana qurux ma yeeshaane maansadu murtay ku qodonta aad u qira weyne hadii madaxdu jeer ay isqabteen qowlna ku heshiisay mar hadii khilaafkii dhex yeel qaansa lagu tuuray usba la joogay hadii fowd la qabanayo qaraarkii ka soo baxay shirkee loo qadimay uunka waa mid shacabku uu qaadan karo qaabkii loo dhigay qanaacaadna wuu muujiyeen qorta loo lulay hambalyana qaduuc lama noqlee waad u qalantaane walow qowl naflaha deeqo oo quruxsan loo sheegay in qoraalka ficil loo bedelo horena loo qaado oo loo qadmeeyo shacbigu quudarayn weliye qalooc lama rabee hawsha qaran kunugu toosnaada ilaahay inuu noo qunshan qaadir tala saarto ilaahay inuu noo qunshan qaadir tala saarte kuma dhammaysido wargaboose taladiisu waa fiicneede waxaa ka dhimaneedoo keliya allihiin hadduu alleyayaan qaylo damba soo yeeri ee qodobadaad ku heshiideen fuliya qarnigan qayla dhaantiyo qulub qanaadkii yaabaate qarnigan qayla dhaantiyo qulub qanaadkii yaabaate haye war jumcihii aan geedkan ku kala maqnayn wax badan baa isbedelay shirkii madaxda waa la soo gabagabeeyey waxayna ku tawfiiqeen in nofeembar dalka doorasho ka bilaabato qodobada markii la soo saaray saacad kadibna waxaa lagu dhawaaqay ra'iisul wasaarihii fululaha marka wax kasta waa isbedelayna adiga Kalamaan unbaa soo taagana doodiina qurxiya nimayo nimayo qodobada madaxweynaha markaan dhageystay niyad samin badani waa ku jirtay qodobada heshiiska marka la eegana inuu tanaasulay madaxweynuhu way ka muuqataa laakiin waxa la yaab igu noqotay madaxweynuhu markuu yiri laba nin waan ka filayay inay igu aad adag yihiin laakiin saddexdii aan isku hallaynayay inay la saftaan labadii waa arrin baaris u baahan buu yiri marka waxaan isiri ilma garan ama godka jilacow laga wici doona war madaxweyne farmaajo khudbadiisa wuxuu ku sheegay shirkii dhuuso maraab saddex meeshii hore u joogay doorasho qof iyo cad ahayd ay ka soo dhaweeyeen markii xamar inta la yimid ilma laan iyo ilma isteed isu wada yimideenna inay ku goobteen uu sheegay aryaadhaha samigay cabdulo arrintan ka shirbay wuxuu yiri
او دودونينك كاميراي ديب وحو كودالاي تور عدلا دودونينك كاميراي ديب وحو كودالاي تور عدلا ايه وركالماني هورتا بنتين مدعوينوه المقرين مدهين محاد بنتا وشيغيسين ميادن كبقي نشارك اللي نرقيه ورادي لفتر قايا دارون شيغيس مدعوينوه دو سمراب مدهين سمراب ويري لبضو بأفكي سيكي يارت أراد مدحوينه دار شدي قفي عدك أهد انت عد أغادم كسو من تداي ماشي سقوق التنزلي سمراب إنتا اللو حقيق واي ورأي الله سهل عبد الوحاويري حبدغن كمام القبلاتي هذا مجعلي لكن سنتك واحد تلك سبا تبحيي بوتلان يا جبلان والرسول سهل هنا يصمع عبان ميو أيان لهم رأي ورهشيس كي يقضب هذا كسو بحي مركا لفيريو مدحوينه فرماتش هل قضب كلها أرك تدايدا kaasina wuxuu yahay baarlamaanka in la horgeeyo baarlamaankuna wax ma diidi karaan oo haday aan sixi waayaan frimbiga afka saaran oo kala taga u taala oo hadda wax ma taagan tahay halaanbe horowada hoosha waa dhamaate horowada orgoyo ma bari jawharan qodayna waa yaabe jawhara luulee ma nabad ba kulli hadda ma joogo war madaxweynuhu qudbada uu jeediyay xalay allah ka caafiye wuxuu yiri inta beesha caalamku na soo faray gelin lahayd inaan tan warnimayow dr maxamed sheekh ali doodisha wuxuu yiri qodobadii madaxweyne farmaajo waxay soo afmeertay halgankiisa aadka ay 3 sano dhar bilad ugu jiray aragtidiisa siyaasadeed wuxuuna madaxweynuhu qodobadiisa si cad ugu sheegay in hadii uu ku sii socon lahaa sidii uu rabay ay dhici lahayd khatar ah inuu wadanku kala tago sidaas darteedna uu tanaasulay waa markii uu horeeyay oo kalmadda ku dhawaaqo muddadii madaxweynuhu halganka ku jiray waxa sir aad ba loogu sheegay in siyaasadda gamarojiska ay u qaatay aanay dhibaato mooyey dhaaf u keenin in dalka dhagahan uu ka fureystay waxa uu madaxweynuhu sidoo kale qodobadiisa xalay uu ku sheegay in shanta dowlad goboleed ay diideen qorshihiisi taasna ay keentay inuu tanaasulo dhuusa mareeb labo waxa madaxweynaha cadaatay in shanta dowlad goboleed iyo raysul wasaare qeyre aysan ku aragtay ahayn waxa uuna ka howlgalay kala daadintooda raysul wasaare qeyre ayuu ciyaarta ka saaray dhuusa mareeb saddexna madaxweynuhu waxa uu kala daadiyay shanta goboleed oo saddex kamid ah ayuu dhinaciisa soo mariyay sida ay marka isaga la ahayd markii sala isugu yimid Muqdisho sheekadu waxay ku laabatay inuu samareeb labo oo shantoodii waa u midoobeen marka dr doddisha wuxuu yiri hadda waxa in la isweydiiyey mudan ma madaxweyne farmaajo ayaa ciyaartii ka xirantay oo goolkii ayaa diiday mise difaaciisii saddexda saaxiib ayaa gool ka dhaliyay aryaadhaa far kaliyuhu fool ma dhaqdee madaxweynaha ma rigoora laga dhaliyaa la yiri war sidii hore loo sheegayba dani iyo axmed madoob ciyaar fiican bay soo dhiseen qorqor waare iyo lafta gareenna way ka caawiyeen suldaanka beeshi lixaad geedi gaabowna goolku ku hubsaday marka waxaa iska cad ciyaarta in lagu kala badiyey arooda hadda wax ma ileedihiin goolkaas linaay bisha otaa laga tumay aryaadhaa hees wareerin ciyaar waa gelin dambe la yiri war kontra ataaga ka dhacay meeshaas war ma haysiine waran wacala kulli xaal waan dhihi lahaa xaqdarradu markay badato oo buura la ekaato ma badbaadisee aadanaha waa burburisa beenta inaanu dhaafno ilaah barina mooyaane wax kaloo la buunbuunayaa barama gooyaan anna waxaan dhihi lahaa hoow beer fiican lama babashe ma loogu baaqo bowd la meer beer fiican lama babashe ha loogu baaqo bowd la meer walwar ma haysiina Kalamaan ay jumcanaasi xataa baan la yaabaye raysul wasaare roble la magacaabay markaa khayriye roble kii roonaadaba ka warsugayna hadaan soomaalinahay warwar ma haysiina xoogga wadaniinta waxay dhaheen barwaaqadii madaxweyne farmaajo 3 sano ka hor oo yidhaahnaa idiin soo arkay hadday bilaabatay ay dhaheen waxay dhaheen dalka saddexda mas-uul ee u sarreysa magacii nabigay wataan waa 3 maxamed waxayna dhaheen hadday khayrkii baxay roob ay yimid barwaaqana waa lama huran waraanu raysal wasaaraha la magacaabay waxaan oran lahaa roob loo waa mudan tahay hadii madax lagu doortay ministerkii koowaad haddaad maanta noqonayso mudanow xafiiskaas dadku markay galaan ay waashaane hawaalan adoo miyir qaba waxaad qaba karta qabo aryaadhaa anigu horta raysal wasaaraha cusub roble waxaan dhihi lahaa soo dhawaaw waxaana kuu sheega taariikhda waxaad ku dhigato aa kuugu dhigmi doona weliba intaas waxaan kuugu sii daraaho
dan kad wada ma debiare ado kudi ranso dowa dan kad wada ma debiare ado kudi ranso dowa haye war war ma isin hoogi wadininto kala jaba markay khayre helka laga qaaday hooga cusuba ku biiray hobi gal ka yeen iski diban galiyeen war yaal tiktok waxay dhahayn saddex sano la soo dhaafay hada dayni la dalxiiso aadaysay waa lagu soo dhaweeyo saybiyana lagu keenay warnimayo horta anigu siyaasadda walaweynta waxaan kula yaabay dadan magacooda la garanayno waligood xafiis dawladeed ka shaqeynin ayaa jawooyinka dalka ugu sareeya habeen madow ku soo guureeya wardii anigu waxa kulan kula yaabay wadamadii Scandinavia kun baa xilka ra'iisul wasaaraha isu kala bedelaya imikana Norway baa xilka Sweden ku wareejinaysa de madaxweynahooduna waa Mareykane talow ma Ingiriis baa kala wareegi doona warqow dhamadow marka baasaboora ku dhaaftaan weydeen miyaa nuu mashquulsheen lugu cadow marka hargeysa timaaday ino taala warqow dhan waa warmooga waxa kala la yaab lahayd mahdi guuleed ayada wali ra'iisul wasaaraha baarlamaanku ansixinin ayuu gudiga xilka ku wareejin lahaa oo si magacaabay ya mahdi guuleed ku kula ma dhaganiye ra'iisul wasaare roob lahayd moogaanin miyuu ka wadaa waa xaqiiqda hadan ra'iisul wasaare roob la difaaca adag xiran golaha wasiirada intii madaxweyne farmaajo taageersanayd inay soo noqonayso ayee mahdi guuleed mihi soo jooga miyaad ka wadaana warnimada sida shilaawi ii sheegay maaray ii beele waxa la hubaa inay soo noqon doonaan horta waxaan u baahan hadan golaha wasiirada lagu soo darna maaray Soomaaliland waa go'd inuu dhahay waana qaran madax banaan war aniguna waxaan hubaa golaha wasiirada soo socda qaraafaani islaagunaysan ku jirin arada go'dax ii qadiij maxamed diiri dhinacay mari doonaan he war golaha wasiirada soo socda jamaal iyo awood misaawad gali doonaan kulay midkoodka ma maqnaanayo warana waxaan hubaa juha yusuf garaad iyo sambalolshe inta farmaajo joogo inaysa wasiirada jaki qabin warana waxaan la yaabay wadabadii heshiiska gudoomiyaha gobolka banaadir goobjo uu ka ahaayo shirka qayb uu ka ahaa 13 kii kursi oo matalada gobolka banaadirna laguma soo hadal qaadin saa wax u dhaceen arintaas war shirka qodobada ka soo baxay waxay ahaayeen 2016 kii doorashadii dadbanayd ee xasan sheekh gobolka banaadirna de ka mid maahayn war madaxweynaha qodobadiisa ragays haya markuu ku sheegay 32 iyo 5 uu buu ka sheegay marna Umar Finish tirada kuma soo darin war waxay dadku leeyihiin muqdisho 13 kursi aqalka sare laga siiyay in madaxweynuhu codsado campaign sababtoo ah markii baarlamaanku ansixiyay ayuu saxiix ilaa haday run ka tahay war madaxweynuhu matalada aqalka sare ee gobolka banaadir ma waxaad leedin hadda dani iyo axmed madow uga muuqafaa war farmaajiyo dani muqdisho ay ku dhisheen arooda waxaa la yiri garaankii ma shaqeynayo aan ka dhaafi lahaa diyaarada ku dhacdaa la yiri war ma adiga sagaarada erii jira diyaarada raaci rabi war ninka jawaar uu ka yimid baabuurro lagu ma aadi karo war ma haysiini gobol ka mid ah dalka Nigeria wuxuu go'aansadeen baa la yiri ninkii gabar kufsada xaniyaha in laga siiyo sida awrki koran lemaaho lamada xaniyooda ma saqoortool war xabsi daima u weheliye waxay dhahayaan hadii gabarta qaan gaar tahay ninka xaniyaha laga bixinaa xabsi daain waa lagu xukumaa laakiin gabarta hadii qaan gaar ka yar tahay markii xaniyaha laga bixiyo kadibna waa la tooganahay dhahayn marka kuwan Soomaali gabdhaha ka kufsanaa saas ma ku fiicnaa laheeno wariyanagu dad muslima baanahay ninkii gabar kufsadana ilaahay baa caqaabtiisa dejiyey arooyaa ku baneen inta wax laga soo tuuro warnimo iyo jawaar maxaa wasiirada lagu dilaa war aniga waxaan leeyahay xurnimada adaa iibiyo cadow ku xoodshaay adigaa xuduudaha u faraxood ma reebada ee xariir iyo kolay dahabta iyo gaas xulada jiifa xagmar iyo bad iyo xeeb limcada xilifa hoo buuxda adigaa xaraash iyo yiraa xaluf soo cunaye siyaasadda xayiran ee adigu waa xaraar tahay warniyo shaab mar hore warkaas diideen walow kale wada meesha wariyada hadalkiinu waa arooda maalin kasta maxaa soo dhabaan dhowdi arooy kale jooga arooy kale Arkala joga, arkala joga, imaanka Allah idii gelya kala joga.